shacabka ku nool magaalada Berbere xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta isku soo baxay bannaanbax ay ku taageersan yihiin Xildhibaan David oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Ingiriiska oo dood geeyay baarlamaanka Ingiriiska taasoo ka dhana ixtiraafka Soomaaliland shacabka ku nool magaalada Berbere ayaa arintaasi taageeray sidoo kalena waxay u jawaabeen madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Farmaajo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan leeyahay Soomaaliland waa maalin aad iyo aad u weyn waa maalin maxaa ku dhacday caalamka indhihiisa oo dhan aan istusayno waa maalin aanu hambalyeyno Soomaaliland soo dhaweynta Ingiriiska ay ku soo dhaweeyeen golihiisa baarlamaanka waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin dadka caalamka waxaanu ka sugaynaa intiisa kale inay sidaa iyo si ka sii badan noogu soo jeesteen maadaamaanu buuxinay shuruudihii Soomaaliland caalamka oo dhan shuruudihii ay lahaayeen maadaama aanu buuxinay Soomaaliyana waxaan leenahay dhagaha ugu rida dhagaha tan way dhaqaaqday cidna baryo mayso aan ku mashquulina waxaan leena waalaya Soomaaliya tigi dad walaalaabaynu nahay daniina qabsada saanu danaayaga u qabsanay annagana noo soo hambalyeeya idinkanaan idiin ducayno saasaan idin leenahay adoo nahay dadkii Soomaaliland madaax iyo minjaba shacab meel kastuu jooga caalamka waxaan idin leenahay ku soo dhawaada soo hambalyeeya soo hambalyeeya ictiraafkayaga soo hambalyeeya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan u sheegayaa meel kastay soomaali joogto tin waa soomaaliland waana muqadis hormarna way gaadhay soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato ninniga kabatir waxaan leeyahay soomaaliyana waxaan leeyahay soomaaliya soomaaliya niyow dad magaraasa wada dhashay waxay inagu maraateene soomaaliya tan waa soomaaliland waana israacday farmaajo yar waxba iska soo odhan yaanu odhanayo waa israacnay waxa annaga soomaaliland ma laydhaa mudan muuse biixi cabdina oo madaxweynahayga mar walba waraasanay soomaaliland ha noolaato bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan marka hore hambalyo uga dirayaa jamhuuriyadda soomaaliland madaxiya majo meel gudeeyo dabad meela joogaanba waa inoo hambalyo mar labaadna waxaan salaamaya oo aan hambalyo u dirayaa kal iyo laaba golayaasha Ingiriiska iyo ayaa tahdiib badankeena adduunyada inoo soo jeesatay ee isheedii la qabatay ee inoo doonaysa ee ilaahay nooga hadliyey guulo waa mahadii soomaaliland waa mahadeedii taas waa taa farmaajo waxaan u dirayaa iyo kooxdiisa halkaan rag baa kugu hayo casar casar iyo barro iyo duhur iyagoo kaboo kamuuna ka laalaadiyey ayay barta ka baxeen adeerka adeerkaa lagu ka cararay wixii ka saaran way joogaan annagu ku baryo mayno waxaan la hadlayaa soomaaliya annagu ku baryo mayno shantaasaa ugu hormlay maantana shantii baan ku haynaa maanta waa maalin weyn shacab weynaha jamhuuriyadda soomaaliland meel kasto oo jooga hambalya ayaan ugu diraynaa meel kasto shucuurta maanta shacabi weynaha dhallinyarada dumarka haweenka guud ahaanba caalamka daafihiisa kala duwan gaar ahaanna waxaan u mahad celinaynaa golaha u s a jamhuuriyadda Ingiriiska oo soomaaliland jandihii dooda lagu soo daray hore umay dhicin orisitaagan marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane mujaahid muuse biixi cabdi oo tagay dowladda ingiriiska waa nala ictiraafay waxaan u sheegayaa foornaajo ninka ku jira erega ee bilan soomaaliya waxa lagu ilaaliyaa ugandays baa ilaaliya ciidamo waxaan ku yidhi waxa ilaaliya federaale raxiim dhammaan waxaan hambalyeynayaa dadweynaha ku nool jamhuuriyadda soomaaliland daafaha dunida ay ka tala joogaanba waxaan leeyahay soomaaliland ictiraafka soomaaliland waa muqadis midnimada soomaaliland waa muqadis soomaaliya waxaan leeyahay waxba ha ku habsaamina dalkani waa dal tallaabsaday waa dal socday waa dal caalamka gaadhay waxaan leeyahay farmaajo gudahaaga iyo gurigaaga ka tali gurigaagi baa maanta tala u baahan uma baahna soomaaliland la talin iyo inaad tiraahda aniga ii soo mara allahu akbar allahu akbar soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato anigoo ka hadlaya ama ku hadlaya afka oo ah chief caaqilka beelaha carbeed iyo hindi ee ku nool gobolka Saaxil iyo Soomaalilandba waxaan leeyahay oo aan leeyahay oo Soomaalilandara annagoo ah carab iyo hindi oo ku nool Soomaaliland waxaan jecelnahay jiritaankeeda oo muqadasa ictiraafkeeda oo muqadasa ha noolaato soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato
maanta waa maanta qadiyada goonigoosadka israafka aynu raadinaynay ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ilaahay inoo rumeeyo israafkeenna oo ilaahayna israafo alawal ilaahay baa mahadiska leh halka maanta kusoo dhaweynaya qaranimada somaliland waxaan soo diyaariyey gabay goonigoysada somalilanda gooni isku taagtay gooni isku taagiyu halkee kii dalka igaa gacmaha isqabsaday baa garab leema siinine guul ay ku gaadhay goostaga garaanta ugu filan gaxba dhammaaya annagu waxaanu somalilan ha noolaataanu leenahay ha noolaato somalilan annagu shicibka haddaanu nahay dowlad haddaanu nahay mid kasta haddaanu anagu waxaanu leenahay ninkaa farmaajo allaha naga reebo somalilan hambalyo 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 maanta farxaddayda lama soo koobi karo anoo gobolka saaxiya waxaan leeyahay ninkaa farmaaje hanagu daalin hanagu daalin beri horeanu anagu tallaarsannay yaa adiraafkii baan ugu taaganay maanta hambalyo hanagu daalin hanagu daalin barakaatu annagu maanta maasha allah aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaanu leenahay annaga horaba itirafoon u helay maanta farmaajana uguma baahnin cid kalena uguma baahnin waxaanu leenahay maasha allah waanu hanagu daalin farmaajo iyo hanagu daalin farxaddayda maanta lama soo koobi karo waan faraxsanay farmaajana fariin baan u farayaa adaa suli lagugu ilaaliyaa oo ciidan ku ilaaliyaa annagana lama ilaaliyo marka annaga waxaan kuu soo faranaa somalilan faraa kala bax faraxsanahay shucuurteeda lama soo koobi karo waxaan leeyahay dowladda farmaajo xasiisad baad noo walaaqday waad eerkaa noo walaaqay xasiisad yaan anoo lix jir ayaa dalka laga qaxay xasiisad baan ku quraacdan ku qadeeyey aad baan u murugoonayaa markaan siyaad barre iyo wixii la kacaanka ahaan xasuusto heedhe aad baan u murugoonayaa maajo ma arki karo farmaajo iyo adeerkii wuxuu nagu sameeyey uu ogyahay waxaan leeyahay maanta farxad bay ii tahay bashbash iyo barwaaqay ii tahay cindiraafkii inaan gacanta ku haysta ayay ii tahay maanta ilaahayna ha aqbalo farmaajona waxaan leeyahay farmaajo ka bax badahayga ka bax ka bax ka bax allahuma salli calaa maxamed sayidina mawlana maxamed ilaahay barakada rasuulka hayna geliyo ilaahay barakada rasuulka hayna geliyo ilaahay hayna badbaadiyo ilaahay hayna nabadgeliyo dalkeenna allah haynoo nabadgeliyo diinteenna allah haynoo madaxdeenna allaha nabadgeliyo wijaheenna allaha nabadgeliyo cadowgeenna allaha jabiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan u faraxsanahay marka hore waxaan u mahadnaqayaa allah awoodale subxaana watacaala marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ee soo jeediyay indhaha caalamka maxamed cali dhux telefishinka caalamiga gobonnimo tv magaalada berbera